dhaqankeennii hore siduu ahaa iyo halkii aynu ka nimid iyo meeshii aynu ku aboobnay siday ahayd dhaqankeennu iyo sidii loogu samafali jiray waalidka markay weynaadaan ay xanaano u baahan yihiin, markay daryeel u baahan yihiin, ee ay da' noqdaan. Waxaa la samayn jiray waalidku haddii uu goblan yahay oo aanu caruur dhalin, iyo waalidka dhalay dhowr wiil ama dhowr gabdhood way kala duwanay. Haduu goblan yahay oo kale waalidku oo aanu waxba dhalin, waxaa la odhan jiray bulshada inteeda kale ayaa daryeeli jirtay oo wiil ma laha oo waa loo naxariisan jiray. Haddiise uu caruur dhalay oo caruurtiisaasi ay daryeeli weydo, waxay ku ahayd inanka ama inanta foolxumo. Foolxumo weyn bay ku keeni jirtay oo qofka waxaa laga qiimeyn jiray. Hadba waxa uu waalidkii ka sheegay, hadduu waalidkii u samafalo oo waalidkii dee yidhaahdo ninkaasi waa nin fiican ama si fiican u daryeelo, waxaa la yidhahdaa hebelna waa nin fiican ama heblaayo waa nin fiican, waa gabar fiican. Waxaana sii xoojinaya oo arrintaa xoojinaya diinta Islaamka. Sax. Oo iyaduna maaragtay qayb weyn ka qaadata caruurta ku soo barbaarisa ixtiraamka iyo waalidku xaqa uu kugu leeyahay hooyada, aabbaha, taasoo aad iyo aad dareen xoog badan ku soo barbaarisa caruurta si ay marka dambe waalidku marka uu jilicsanaado qayb libaaxay ka qaadan jireen caruurtu ku sifsaatami jireen yani waalidkood waxay u qabanayaan bulsho yani hadda sidan reer galbeedka markay nimid oo kale kala firidhsan oo ruux waliba gurigaa degan yahay meelan ahayna bulsho wada nool oo isku dhex jirta oo waalidkii uu fahm qoyska ka mid yahay bay ahaan jirtay arrintii aad wanaagsan oo anigu hadda misgaraynayo wayeen aad baa laisugu dhawaa aad baa laisugu dhawaa oo halkan marka la joogo Maraykan la joogo iyo marka la joogo dalkii aad bay u kala duwan tahay arrimahan xiiseeyay ka mid tahay aad bay uga duwan tahay halkaa waxaa ku saacidaya dhaqankii deegaankii aad iyo aad waxaa ka mid ahaa waxyaalaha spiritkooda iyo dareenkooda xoojinaya waalidka qudhisa inay noloshii ku dhe iyagoo xataa jilicsan oo la dhaqaalaynayo iyo haddana qoyska ka mid yihiin caruurtii bay habeenkii inta soo uriyaan ba u sheekaynayaan marka waxay dareemi jireen taa qudheeda in ay ruux nool oo noloshii ku dhex jira oon isdhiibin halka waxaan dareemaa markaynu reer galbeedka iyo meelahaa nimaadno aynu ku noolahay waalidkii hore aad bu sida hadda aynu arkayno waalidkii qolba horta guriba gaara la dishinaya dadkii mashquul bay noqdeen waxay ku mashquulsan yihiin noloshii caadiga ahayd ninka hadduu caruur leeyahay waxaa laga yaabaa waqtigiibaaba maaragtay yaaba cidhiidhiya oo waalidkii waa laga shaqo tagayaa hadduu matalan qol gaara degay xanuunsanayo wuxuu u baahan yahay wax dawadiisii iyo xanuunkiisii iyo cuntadiisii iyo wixii la socda marka waddanka markaan joogna xilli fara badan baa leeyahay waa laisku dhex jiray waa laisla noolaa laakiin hadda waxyaalaha soo biira bay ka mid tahay dhibaatooyinkai nagu soo biiraya wallaahi daryeelka yaraado waxay la mid tahay waalid halkan jooga waalid halkan jooga qof waayeel oo talax gabay oo Maraykan jooga wuxuu la mid yahay sidii maaragtay xayawaan duur ku jiray oo xorriyad haystay oo yani duurkaa dhex damaashaaday oo lasoo qabtay oo shabaq lagu xidhay oo de xorriyadiisi oo dhan halka lagu xidhay qof saasoo kale kama duwana qof halka markaa la keeno ma dhex geli karo communityadii kale eeaad yani dalkan ugu soo horreeya sababtoo xagga luuqad ahaan ayaa xayndaab oo celinaysa dhaqankii baa xidhaya waxaa kaloo xidhaya isu socodkii xitaa iyo masaafadii iyosahal ahayn dadkaisugu habeen maa ta kale iyaduna jirta waxa weeyaan oo mudan in aynu xusno qofku markuu halkan joogo waalidkiina halkan joogo subaxii baa shaqa tagta markaad shaqa tagto 8 saacadood baa laga yaabaa inaad soo shaqa tagto marka 8 saacadood soo shaqayso eed haddana gurigaaga ku noqoto waxaa lagaa sugayaa haddaad xaas leedahay iyo caruur nawa ka daranba oo wax iyagii baa ku sugaya ama iskuul ka soo qaadidoodii adeegoodii ama yacni intaasaa ku diyaara waxaa laga yaabaa inaad ku xisaabtanto sida dadkeen halkan ugu nimid inaan maalinta sabtida iyo xadda la booqdo maalinta sabtida un deetana aad sugto oo ay dani ku tiraahdo oo aad maalinta sabtida uun qabatinta marka dambe waad lamid noqoto dadkii halkan adigoon xataa islahayn bade iskaiyagoo dadka oranaya waxaad manaha Maraykan baa iskala gedhigaysa waalidkaagii baad dayacday
لما هدشت محي مسا ميسي حتى هذا دريمي هذا دريمي إذا ضيع لي والدك هذه أسعرانانية والدريمي صحيح لكن مركض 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 رونتو مركض لقوها هذا ديقان كان يبي أدنا أنه نحن متبا وحيهي بتكدوين كيني هرا أديت وإلا حد كدوين